waa gabadhii ugu horreysay ee soomaaliyeed ee mayir ka noqota magaalo ku taala maraykanka deeqo dhalac waxaa si buuxdo loogu doortay maayirka magaalada southbortland ee gobolka mayn waa qofkii ugu horreeyay ee soomaaliya ee hogaamiya golaha deegaanka magaaladan oo ahatan afraadie ugu weyn gobolkan uo ku yaala jihada waqooyi galbeed ee maraykanka waxaan arkaa in la sameeyey dheelitirnaan cadaalada maayr kuwawjiga magaalada waa wax wanaagsan inaad haysataan in qof ka duwan kuwii hore sida anigoo kale waxa ay taasi ku tusinaysaa in gobolka si wanaagsan olooguo ddeeqa waxay ka mid ahay dadkii ka soo qaxay soomaaliya koob iyo soddon sanno ka hor wakhtigaasi uu dalku cagah la galay dagaalo sokeeye oo muwaadiniin badan ku kalifay inay ciirsi bidaan dalalka kale ee dunida maraykanka oo ka mid a dalalka caalamka ay sida aadka ah u degan yihiin soomaalidu ayaa waxaa tobankii sanne ee ugu dambeeyey muuqatay in dadka soomaaliyeed ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid a golayaasha kala duwan ee maraykanka cumar saadiq tlfshnka c e o ku hadal bih oo dhanodaroku darso fariin kasta o aad dirtaana waa kuubilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig sideed eber ideed afargees ama xidig aba ebera aargeeticmaalhabakaauubaaaaneyga somalilan